xubnahan ka tirsan komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ee kormeerka ku soo sameeyay deegaanada ka tirsan gobolka Sanaaga ay ka mid yihiin Yufle, Kalmac, Kalshiikh, degmada Cilafweyn, deegaanka Ceel Nimcoon, Fadhigaab iyo degmada Garadag ayaa ujeedada guud ee kormeerkan ay sameynayeen ahayd qaabka iyo hannaanka ay u socoto inay eegaan qaadashada kaadhadhka codbixiyayaashu waxaana deegaanada ay tagaan dadka deegaanadaasi ugu baaqayeen inay qaataan kaadhadhka codbixiyayaasha oo waqtigan ka socda deegaanadaasi Komishinar Cabdiraxmaan Cismaan Aadan iyo Komishinar Maxamed Jaamac oo la hadlay warbaahinta waxay ka warrameen ujeedada socdaalkoodan iyagoo dadka deegaankaasina ugu baaqay inay qaataan kaadhadhka codbixiyayaasha waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya halkan aanu taagannahay waxa weeyaan goobtii kaadhbixinta magaalada Fadhigaab oo ka mid ah gobolka degmada Garadag dadku si fiican oo nabadgelyo ku jirto oo kala dambeyn ku jirto ayay kaadhkoodii u qaadanayaan gawaari baa lagu soo rarayaa meelo kala jaada bay ka imanayaan hadda gaarigan taagan bool buu ka yimid dadku halkaas inay kaadhkoodii halkaas u soo doontaan oo Fadhigaab si nabadgelyo ah kaadhkoodii uga qaataan aynu halkaa markhaati kaga nahay waxaanu soo maray saaka kasoo baxnay Ceregaabo jidka dheer baanu soo maray Yuflaanu soo maray Kalsheekh baanu soo maray Kalmac baanu soo maray waxaanu soo maray Cilafweyn degmadaanu soo maray intaaba kaadh qaybintu way ka socotay si fiican bay uga socotay si nabadgelyo ula socotay halkana waxaan kula kulannay guddiga ka socota madaxa dhaqameedka salaadiinta cuqaasha guurtida ee u joogtay halkaa inay nabadeynta laba shaqadii ka dhacday ee digmada ka dhacday inay ka shaqeeyaan oo ka hawlgalaan Ilaahay uu la qabtay si fiican bay u hawlgaleen dadka way wacyi gelinayeen goobtina waa isugu nimi marka waa Ilaahay mahadi socodkeegaan ku soo baxnay Ceregaabo ee aan ku soo maray goobaha soo dhan maxamedin tiriye ee Fadhigaab iyo Kalmac iyo Kalsheekh labadii gobolada Cilafweyn iyo Cilmidgaan imigu aan ku suganahay Fadhigaab oo ah meelihii loo tirinayay shaqooyin ku dhex mara dadka walaalaha ee wada deganaa maanta iyagoo ku yagi ku wada jira oon cidina dhexgelin ayay si goobanimo ku jirto u qaadanayeen kaararkooda ilaa baynu ka baryay halkaa inuu nagu sii wado nabad ilaahay baa keenay cid kale ma keento marka ilaahay ogaado ma nabad ilaahay baynu ka baryay inuu ka dhigo waqtigii nabaddu ay hirgelin lahayd safarka iyagana waa sii wadan doonaa oo Garadag baan yeelan tegi doonaa saasaan safarka wadan doonaa komishanka qaybtii kalena waxa u baxday ilaa baran ilaa hadaftimo inay ku baxdo waa kormeerkayga caadiga komishanka ku bixi jiray gobol kasta oo laga bilaabo kaad qaybinta waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Sanaag ee isdiiwaan geliyay inay ka faa'iidaystaan fursadan kaad qaadashada iyadoo maanta ay tahay maalintii saddexaad oo ay waxa aritay laba cisho waxaanu ku gubaabinaynaa labada cisho inay aad iyo aad u qaataan kaadhkooda qof walibana uu qaato kaadhka uu xaq u leeyahay oo aan isku dayin inuu qaado mid kale ama aanu kala qayb qaadan qof inuu si khaldan kaadh u qaato waxaan rajaynayaa insha allahu gobolka inuu si nabadgelyo ah inoogu soo xidhmo kaadh qaybintiisu dadkuna ay kaadhkooda wada qaataan kadibna aynu dareerno oo u diyaar garowno maalintii doorashada ee kaadhka maanta la qaatay codka lagu ridi lahaa maxamed cabdi bare wararka telefishinka caalamiga star Cilafweyn.